waxaa laga yaabaa inaad wax nacdaan oo khayr idinkugu jiro. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaataan oo shar idin yahayne. ilaahay ayaa og, laakiin idinka ma ogidiin. xayawaanada yaa sheekh, aniga waxaan qabaa su'aal. halkan ma ahan meel caruurta loogu dala kale, laakiin dhib malahan. soo daa su'aasha aad qabtid, waan kaaga jawaabayaa. cunugaan dhibkiisa aqaana, ilaahay khayr ku hadlaa. sheekhow, ilaahay ma awoodaa inuu sameeyo wax kasta uu doono? haa, wuu awoodaa. ma awoodiyaa inuu bedelo wax jiro, sida inuu habeenka maalin ka dhigo? haa, dhab ahaantii. laakiin maxay i weydiinaysaane? waa hadalka caruurta. sheekhow, labo lagu daro labo waa imisa? dadka dhan ayaa yaqaano. marka aniga waxaa cunug yariis man aqaani. waxa uu la mid yahay afar. marka haddii ilaahay uu qadaro, ma laga yaabaa inay noqoto shan? ajal, markaas wuu awoodaa inuu muslimka ka dhiga gaal, gaalkan uu ka dhiga muslim. ya allah. haa, wiilkaygiyo, taas shaki kuma jiro. marka haddii wax kasta ay gacantiisa ku jiraan oo anugana aan lahayn doorasho iyo xorriyad, kan faasiqa ah iyo kan alla caabudo, labadooda iraadada alle ayay hoos joogaan. meeshaa maxaa iskugu imaateen? markaas wax kasta u isku sheegaysaan oo jihaad ah oo camal ah waxay noqonaysaa bilaa macna. marka aniga su'aasheedu waxay tahay, miyaysan wanaagsanayn alle inaa u dhiibana acmaasheena? laakiin waxaa ii sheegtaa wiilkayo, jaahilkay oo faasidkay ayaa ku baray fikirkaan. marka anigu ma nihin kuwa ikhtiyaar leh, alle wuxuusan noo qorin, mana dhacay, mana samayn karno. ii qabta wiilkan, wuxuu xambaarsan yahay afkaarta shaydaanka iyo fikirkiisa. qabta wiilkan. soo idin leeyahay idinka, commentiga kusoo qor su'aalihiisa, mis weydiisan weli. mid kale, xertii oo dhan ayaa bursatay hal mar. hal qof kama aharin xarti xerta se sheekh u aaminsan yihiin oo keliya. marka sheekha balaaqidiis maa yareed moogi oo cunug inuu su'aashiis ugu jaabay ayay ahayd. yaa jeclaa lahayd inuu muuqaalkan kula daawado? fadlan u dir qofka aad jeceshahay. waana maasintihiin siina sheergareya. waana qiso dhab ah oo dhacday, waxayna dhacday wax yar ka hor intuusan tartaarka soo weerarin muslimiinta.